وفدی اون سو گامیه ای گاسی ما گود وزارت ارمه گودا دولت ها هاس ای جوری ده لیسیو که دولت گوت کو افر گل بیت سومالی مصطفی شیخ عبد الله او گیک دیر دگمده اربرد ای گول کا بکول یا وای با ملی اده ها کدو وای حبن کو دیری مامولک دگمداسی البرد او سو هر کا هاي گودومیه دگمداسی البرد ول گورت کا ای گایبا شل گدی سمپل شودی یسداس او کلا حدو وای او کو قیب قادری وفدون يوي باقيب كهايي مسؤولين كدريرتي وزارد ارهما قداد فدرالك صوماليه يان جيديدي سايتي سي مركاسي مامول نكسو بيلهاي ديگمد اسي او مركاس كدوها دوردان برشيدة كدلن ايل برد حد وايوك وفدق كوريد يوي با سي ودا جر اشير جرايد انقبضي قدوميه هاد ديگمد اسي ايل برد هادي سيراد عمر iyo agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Mustafa Sheikh Abdullahi iyo aanu sheegay in jeedada wafdigu uu san deeri degmada Eelbeerd ee gobolka Bakool aan ka horeyna way ba hadalka qaaday gudoomiyaha degmada Eelbeerd Haadi Siraad Umar uu soo aanu sheegay in muhiim tahay in degmada Eelbeerd ay hal maamul amniyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta مدرن مصطفى شعب اللهي وحاكله وشري وفتي كلاته وكد دو إيمان دونا إما شاء وفتي وحود داري هاي اسمه قولها الديقان كيدك مدى عيل برد وحان رتيري إنه إنو سيحة بساملة وقب صوامه شعبك هو يويو كان اليرادة إيو قيباك لدوري بلشده وحيسيق روح بالماتو وقسو اللوينة يوى أوهيلا قبسو ميدة دور الشضاء يمدر دير سوق هايين waxaan uga mahadcelinaynaa wafdiga hoggaaminaya gaasimaha iyo sidoo kale teamkiisi in ay na soo gaareen maanta si ay u arkaan arrimaha nololeed ee degmada Cilbirta ka jirta isla markaana ay u soo gaarsiiyaan golaha deegaanka sidii loo dhisi lahaa wafdiga socodkiisu intaas waa waxa kale oo aan rajaynaynaa muddo gaaban gudahood inuu na soo gaaro wafdiga kale oo ay ka dambeeyaan muddo gaaban gudahood iyaguna sidii maanta aan u soo dhaweynay si la mid ah ayaan u rajaynaynaa inaan u soo dhaweyno socodka maanta wafdiga intaas u ahaa waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha Mustafa si uu asagana oraahaha ku agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose ee ahliisyowk dawlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya Mustafa Sheikh Abdullahi yaa soo sifayla aan ka mahadnaqay dadka ka dhagan degmada Eelbeerd sidii aan dhawaayeen iyo dhammaan shacabka oo Eelbeerd oo isku jira haweenka iyo dhalinyarada iyo qaybo shardu bulshada sidoo wanaagsan geekii hanay ku dhawaayeen safarka uu geekii inta ku koyni runtii eedeedan ka maasanyay markuu koowaad Ilaahay maadle markii la maadna shacabka iyo dawladda qaybo janta shardunaa intii uu saani dhawaayay eedeedan ka maasanyay safarku way hordhaan ayaa uu geekii inta ku koyni safar oo madaxweynaha hoggaamin doona iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa koonfur galbeed hoggaamin doona oo kooy doona iyo way bangay hordhaangay runtii ujeedka oo safarka uu koynayna wali buu ahaa si lan dhisan lahaa qolaha deegaanka Eelbeerd runtii siisay ogsantii wasaaradda arrimaha gudaha waajibaadka saaran iyo mas'uuliyadda saaran wayba ku mid tahay dhisidda qolaha deegaanka si sharci ah dhista iyadoo ilaaliyaasa inti dadkii oo yadoonba qayb qaadan oo qolahaas oo iyo degan deegaankaasi degantay oo qayb qaadan wasaaradda marka mas'uuliyadda saaranta way beete intii uu hubiyay si cadaalad ah hubiyay isla markaana dadka ku wacyi geliyay muhiimadda la dhisidda qolaha deegaanka dhisidda qolaha deegaanka muhiimadda shacabka la taway dokumeed ah hadii oo dhisadan intii hadhow dambe oo ismaamul doona nankii rabitaansho ee doorada doona hadhowna la shaqeyn doona horumarka deegaankan iyo ku fikiraan dawladnimada nasaxda ee waliba waa doorashada waladna ku koyo insha Allah wafdigu uu hordhaan ayaa wafdi kale ku koyo doona sanasiin sheeg oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha hoggaamiyaha ku koyo doona insha Allah intaasay tijeedooyinka ku weyn oo ka bilaaran insha Allah safarka qaybta kale oo shardu oo kuni ku koyo doona ayaa la ka hadal doon laakiin ujeedku ku weyn geek uu noqon karo waliba hordhaa ahaan way baan koynay intii uu qolaha deegaanka oo Eelbeerd la kadisadoon ka wasaarad ahaan intii mas'uuliyadda saaranta isla markaana shacabkana ku wacyi geliyay dhisidda muhiimadda ee intaasaydi runtii eedeedan kuma hadnagay sida wanaagsan oo lahayn dhawaay oo kooreeyay gudoomiyaha degmada aan dhawaay
iyo meera qaybaha shaldu oo bulshada oo runtii si uu filan oo shacabiyada yelaan in dhawaay reer Eelbardana insha Allah way balana eedeeda uma hadsantay insha Allah dawladda nasiina shaqay doonta wasiirki iyo madaxweynaha koonfur galbeed insha Allah fariinaha sindiray Hassan Salaame yoono kooy doona biidin Ilaahay Ilbaari taaso aan jeedada naga doonta sidii maamul rasmi ah laga dhisan lahayd degmada Eelbardana waan isku dhaha dooradan bulshada ka dhagan reer Eelbardana si kastaba ha ahaato degmada Eelbardana yaan diyaar garowahay sidii maamul landoni iyo markaas isku dhaha doorada lahaytay bulshada reer Eelbardana Abshir Maxamed Nuur Mandela KGS TV degmada Eelbardana gobolka Bakool.